Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Somaliland oo si gaar ah ula hadlayay telefishinka Star, ayaa sharaxay shaqada hay'adda isagoo na iftiimiyay labada ere ee qaxoonti iyo barakacayaal. Qaranku wax qaxoontiya ma laha, barakacayaal buu leeyahay. Farqiga u dhexeeya ama maxay ku kala duwan yihiin dadku hadda jira isku khaldaan qaxoonti iyo barakace? Qaxoonti waa dad ka yimi dalka dibaddiisa dad aan ahayn oo ama dalal kale kaga yimi, sida masalan kuwa imika inaga inuu jooga Yaman, Jabuuti way joogaan, meesha la yidhaahdo Ethiopia way joogaan, Soomaaliya way joogaan, dadka noocaasa qaxoonti la yidhahda. Barakacyaal waxa la waxa weeyaan wax dad dalka gudihiisa ku barakacay baa la yidhaahdaa, oo dalka u dhashay aan dibad kaga iman laakiin gudihiisa ama abaari ha saameyso ama dagaal ha saameeyo dalka gudihiisa u kala gurguro u kala qaxay baa la yidhaahdaa barakacayaal. Gudoomiye Xinif waxa uu ka hadlay tahriibayaal dalka lagu soo celiyey qaar ay diideen inay qaabilaan, kuwaasoo dhammaantoodba u dhashay Somaliland, waana kan isagoo arrimahaasi sharaxaad dheer iyo ka bixinaya. Warqad un baan maalmihii horese ay ii keeneen ay leeyihiin dadka waa la soo celinayaa dee soo saxeexa dafanamaan waan u qaadan waaye runtii dadka waa la soo celinayaa soo saxeexa oo macna allaale iyo macnaan u qaadan garan waaye waa dad Somalilandra. Maxaa lagu soo celinayaa, sidee loo soo celinayaa? Su-aalo badan baan iska weydiiyey, maan seexin, iyaga baan u yeedhay, waan ka wada hadalay. Waxaan markaa ay bal dadka sida loo soo celinayo, kow ma dad iyagu doortay in la soo celiya mise waa dad lagu khasbay in la soo celiyo? Wana cadaynteedi ay keentaan. Haddii ay iyagu doortaan, ma iyagu caafimaad qabay doorteen, mise iyadoo irbadihii wax lagu muday oo caafimaadkooda aanu saxayn bay doorteen, cadaynay keen caafimaad. Haddii taasna aad lagu guuleysto oo iyagoo caafimaad qaba ay wax doorteen, maxaa loogu talagalay dalka sida in loo dejiyo? Maxay lagu dejiyo? Meel iska keenaya mise waxaa loogu talagalay in dalka la dejiyo oo wax loo qabto? Taana cadaynteeda kana. Waxaas oo markaan ka wada hadalay ilaa imika hal qof iyo intii aan joogay oo ayaanu ku guuleysanay in la soo celiyo oo broseskan noo dhignay iyo heshiiskan wadagalay lagu soo celiyo. Waxaan dhalin reer Soomaaliland, aabihii baa halkan noogu yimi, aabihii baan wareysanay. Inankaygu isagaa doonaya buu dadkii tahriibay inuu soo noqdo, dabeedna caafimaadkiisa iyo wixiisii oo dhan wada jeegaraynay. Waa inankii waa la soo celiyey, halkan uu nagula kulmay markuu noo yimina wuxuu yidhi anaa doortay in la soo celiyo. Geesa kale, gudoomiyuhu waxa uu sheegay tirada barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Soomaaliland ku nool 150,720 qof oo barakacayaala ayaa dalka jooga. Gobolka Barwada Jeex waxay degan yihiin waxaa jooga 530,519 baa jooga qoys, cafan qof maha, waa qoysas wey, waxaan idin sheegay 24 goobadna way degan yihiin gobolka Barwada Jeex kamid ah. Gobolka Togdheer 520,014 qoys baa degan, 74 goobadna way degan yihiin. Gobolka Saaxil 8,900 qoys baa degan, 44 gooboodna way degan yihiin. Gobolka Awdal 14,308 qoys baa degan, 80 gooboodna way degan yihiin. Gobolka Sool 230,580 qoys baa degan, 76 gooboodna way degan yihiin. Gobolka Sanaag 530,219 qoys baa degan, 146 gooboodna way degan yihiin. Isku soo duuduub waa 357 goobood iyo 150,729 qoys bay dalka ilaa imika. Ugu dambeyn, gudoomiye Xinif waxa uu ka jawaabay gaadhi hay'addu lahayd oo caynaba laga soo bedelay, waxaana uu xusay in tirakoob lagu wado gaadiidka dowladda, isaguna sharaxaad ka bixinaya sababaha gaadhigaasi looga keenay magaalada. Ayaa waxa uu yidhi, gaadhigii salaar waxaan halkan keena. Gaadhigii waad arki doontaan waa gaadhigii Land Cruiserka cad ee gaadhigii hore wasiirka ahaa. Nimadii way keeneen. Anigu sideedaba ma jecli inay meesha ay joogaan gaadiid loo fahmo uun gaadiid dowladeedu waxa dadkeena iyo darawaliinteenu ku shaqeeyaan inuu waxaan yahay wax dowladeedu si alle isu dano qofka yeelo. Anna waxaan aaminsanay intay hanti ummadeed oo mas-uuliyaddeeda aniga Ilaahay saaray oo madaxweynu u yeegmaday. Marka hantidaa inaan ilaaliyo oo daryeelo waa waajibkayga shaqadeeda. Gaadhigii markaanu keenay wuxuu noqday gaadhi runtii cillado badan leh, wuu istaarmi waayey.
oo ilmadu way ku daaleen wuxuu noqday gaari hijinkiisu sanqarayo waad arki doontaan iminka waa gaari saraa laga soo bedelay hijinkiisu waa sanqaraya dabadna gaariga waxaan go-aansaday gawaarida kale geerashka markay ka soo baxdo inaan isaga geerashka geyno oo maintain garayno oo wuxuu u baahan yahay la geliyo gudoomiye xinif waxa uu sheegay in hay-adaha macaawinooyinka u qaybiya dadka barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Soomaaliland ku nool aanay xaq u siin waxyaabihii ay u lahaayeen waxana uu sheegay in hay-adiisu ay dabagal ku sameyn doonto arrinkaasi dadkan runtii barakacayaasha ah waa dad reer Soomaaliland ah waa dad qadar Ilaahay uu ku dhacay waa dad xoolahoodii iyo beerahoodii ka afoobeen waa dad u baahan gacan qabasho waa dad u baahan Ilaahay hortiin wax loo taro qofowna waxbaha ku tarin waa reerkiinni iyo adduunyo kale ee waxaad waxu tartaa Ilaahay hortii waxaad bixisun baad leedahay ciddii caawin karaysay ciddii wax ka geysan karaysaaba dadka inay wax la qabato oo waxu qabato oo wax tari karayso qofkii toban neef xoolaha weebin karaya qofkii maaha khasbin raashin la siiyo maanta annaga muhiimadda noogu weyn ee niyadaannu qayna waxa weeyaan dadka wixii miyigoodii dib ugu noqon karaya u diyaara in aan u raadino sidii miyigoodii ugu noqon lahaayeen wixii diyaar u ah inay beero samaystaan inaanu u howlgalo sidii beero loogu samayn lahaa oo dadkani ay uga maarmi lahayn gacantan dibadda ee wuxuuna ka sugayaan waxa kaloo jira horena waanu sheegay mushkilad kale oo dadka barakacayaasha haysta waxa loogu talagalay 120 kama gaaraan hay-ad NGO guddi kun qurumood baa dhexdeeda isu taagan si qaybsada oo qolob wax ka sii goosataa waxaan ku tala jirnaa waxyaalahaasoo dhasaan meesha uga saari lahayn ee markay u liidato 180 ay u gaari lahayd dadka barakacayaasha wixii loogu talagalay ama wixii loo helo ama wixii loo haya maxamed farax bile telefishinka star hargeysa